waxaa maanta kuna la qaatay guddida difaaca arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland antaliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland kulankan oo ahaa kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddidaasi Cabdiraxmaan Balaaki waxaana uu sheegay isla markaasina sharaxay kulankani waxa uu daranaa iyo sidoo kale waxay mas-uuliyiintan kale wada hadleen oo aanu kula kulanay halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka oo aanu ku kulanay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada warbixin guud oo aanu kala qaadanay howlihii aanu u igmanayna aanu golaha wakiilada uga imeeday qarankaba ayaanu ka wada hadlaynay ka wada shiraynay isla afkaranay si wanaagsan talooyin wixii aanu isdhaafsanaynay iyo wixii aanu sidhiba isdhidhi waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ayna intaa ka bacdi ayaa isaguna waxaa mikrofoon ka qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland kaasoo ku nuuxnuuxsaday taliye carri oo ka mid ahaa sarkaalada Soomaaliland isla markaasina ka goostay kana soo jeestay maamulka Puntland waxyaabaha ku sababiya sidoo kale arrimaha ay ka wada hadleen oo ugu muhiimsanaa arrinka carre wana kan soo arrintaasi ka hadlaya goostay macna samayn maayo waxa weeye bigtarka waxa weeye ama waxa su-aashu waxa weeye waxa laga qaataa ama kuma laga dheedaa xogta weyn waxay xambaarsan tahay xogta waxa ku soo ururaysaa jabaadda ka abuurantay gobolka Sanaag maxaad masle soo qaaday wax maiska weydiiseen maxaase kaga harisateen si mugle oo waafiya baan uga wada hadalay waxay tala naga kordhinayaan baanu isweydaarsanay waa wax dareenka aanu qabno ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaan ba marka dowlad ahaan ba bay guduguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada inay dhiigbax ku tahay nagoo intuilaasi sano qaran ahaan jira inay maanta jabada dhexdeena ka abuurmaan boog inay nagu tahay oo dheelaacayn ay ku tahay boog qarankeenna ku tahay baanu isla aragnay sida ugu munaasibsan ee hawsha lagu soo afjarana lagu soo afjari karo inaan ka qaar ahaan iyo dowlad ahaanba iyo kago guddi ahaanba ay nagula taliyaan qaadano hawshaas sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay soo afjaran baanu islaaq ninka caara la yiraahdo waa ogtihiin abaanduulihii tal guutada saddexaad ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sanaag abaanduulihiidii buu buuxday soo saam ogtihiin sabab kastaa ku dhacday khilaaf yimi wuxuudanka uga goostay askar buu askar iyo maleeshiyaad qoyskiisana buu samaystay shirkii wada hadallada lagu heshiisanayay beelihii walaalaha halka xurgufta ka dhaxaysay baayana ka dhacnacsooday wada hadalladii iyo shirkii alxamdulilah wanoo soo dhammaaday wejigii labaad wuxuu ahaa hawsha caare iyo nimankii dhallinyaradii la cadhaysnayd wax kastay tabanayeenba in ka guddi ahaan ee guddigii qaranka ama dhexdhexaadinaysay shirkii daadiyanaysay ka socday elaf weyn iyo ka qaran ahaanba mas-uuliyiinta dowlad ahaanba in la garoobay yahay kulanka ay wada qaateen taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaan iyo guddida difaaca arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu imaanayaa ka bacbeeyey amniga dalka ee arrimaha gudaha Soomaaliland ay ka jireen arrimo ay ka mid yihiin arrinka caare iyo arrimo kale oo khadar ismaaciil maxamed iyo cabdirashiid faahiye muqbahiye caalamiga bidcastona for tv magaalada Hargeysa